hoogire gabadhaha beesha degoodiye ee bariga Mandera ayaa maanta isugu soo baxay hoteelka Rayaan ee magaaladaasi ku yaala halkaasii oo ay ka sameeyeen buraanbur iyo heeso lagu amaanayo musharaxa xildhibaanka waqooyiga Mandera mudane Cabdi Cali Maxamed oo ku tartamaya xisbiga BNU waxayna hablahaasi taageero buuxda u muujiyeen musharaxa xildhibaanka Mandera North buraanburka kadib ayay haweenkaasi warbaahinta ugaga warrameen taageerada buuxda oo hiisha iyo hoodaba leh oo ay u hayaan mudane Cabdi Cali Maxamed maanta waa maalin weyn waa maalin farxad leh annagoo isugu imaanay tiim Cabdi Cali hoolka Al Rayaan isugu imaanay maanta waxaan u dabaaldegaynaa Cabdi Cali mashmuu Cabdi Cali tiim Cabdi Cali tiim Cabdi Cali ayaanahay jubilee ayaan u dabaaldegaynaa maanta munaasabadan maanta waxay ku saabsan tahay Cabdi Cali Cabdi Cali juu Cabdi Cali juu gabdhahayna waa wanaagsan tihiin gabdhahayna waa idin salaam dhibaantiin gabdhaha dagoodii munaasabadan maanta waxay isugu imaadeen mashmuu Cabdi Cali inaan maxaa ku yiraa ku soo dhaweyno inaan ku doorano jubilee jubilee inaan ku doorano mashmuu Cabdi Cali ku soo dhaweyno yaa gabdhaha dagoodii hablaha dagoodii isugu imaadeen bihiyo doorashadeeda yaa hablaha dagoodii maanta isugu imaadeen soo dhaway wanaagsan soo dhaway wanaagsan soo dhaway wanaagsan bihiyo doorashadeeda mashmuu Cabdi Cali jubilee jari jubilee jari jubilee oo jubilee oo dagoodii oo tiim Cabdi Cali ah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa arinta aan iskugu imaadno farxadda aan iskugu imaadnay inaas Ilaahay noo dhaliyo amiin inaas Ilaahay noo dhaliyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii lagu caano shubta oo maxay ahayd mid aan ahayn oo mid labaad ahayn oo mid saddexaad ahayn oo wiilisha dhan inta tiimka Cabdi Cali inta kasoo gashay inta la taagan inaas Ilaahay ku guuleeya ku garab gala bismillaahi kirliin amiin aas Ilaahay ku guuleey inaas Ilaahay naga dhiga amiin Ilaahay subxaana qaadir ka ahay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa arinteen inaas taam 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 Allah ka dhiga amiin.